magaalada Buurama waxaan ku soo barbaaray isla magaaladaasi waxaan ku soo barbaaray waxaan wax ku soo bartay isla magaaladaasi waxbarashadii heerka koowaad ilaa heerka labaad ilaa jaamacad waxaan ka soo baxay jaamacadda loo yaqaan Camood University oo ka soo qalinjabiyay waxaan ka soo shaqeeyay xilliyadaasi shaqooyin kala duwan waxaan ahaa xilligii 2009 ilaa 2010 sargaal ka tirsan guddiga doorashooyinka Soomaaliland degmada loo yaqaan Salax waxaa kaloo ka soo shaqeeyay 2012 ilaa 2013 xogayay guddiga doorashooyinka Soomaaliland u fadhiyay lugaha gobolka Awdal waxaan kaloo ka soo shaqeeyay oon bara sare ka ahaa maamul goboleedka Puntland loo yaqaan muddo ku dhow 5 sanadood ayaan ka soo shaqeynayay halkaasi oo college magaciisa loo yaqaan Al-Muntada oo Puntland ku yaala aan ka soo shaqeyn jiray runtii waxaan halkaa ka soo qaban jiray shaqadaas macallimadu waxay ku tusaysaa duruufaha iyo baahiyaha kala duwan ee ardayda Soomaaliyeed ay qabaan waxaa kaloo ka soo shaqeeyay ururada dhalinyarada gobolka Awdal iyo Soomaaliland waxaa kaloo qayb ka ahaa hormuudka dhalinyarada gobolada dhinacyada nabad-dhisidda horumarka dimuqraadiyadda iyo ka qaybgalka dhalinyarada dhinacyada siyaasadda mudayaan iyo marwooyin waxaa kaloo intaasii waxaan ku dhan macnaha wixii warbixinaa aniga igu saabsan maanta waxaan u taaganahay musharax golaha aqalka sare kursigiisu yahay 49 gobolada Soomaaliland gaar ahaan gobolka Awdal runtii saan wada ognahayba waxaa jira golahan aqalka sare muddadii 4 sano uu jiray dhalinyarta gobolada waqooyi ee Soomaaliland loo yaqaan matalaad saxa kama helin inta badan waxay nagu matali jiray odayaal waaweyn oonan fahmi karin duruufaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee dhalinyarta Soomaaliland haysta aanan ka jawaabi karin baahiyaha dhabta ah ee ka jira gobolada Soomaaliland weliba gaar ahaan gobolka Awdal waxaan halkan ka caddaynayaa haddii Ilaahay qadaro oo haddii aad codkiina siisaan in insha Allahu tacaala haddii Ilaahay qadaro aan dhalinyarta gobolada waqooyi ay si sax ah u heli doonaan matalaad daba iyo baahiyahooga qof ka turjumi kara waxaan halkan kale ka codsanayaa ergooyinka salaadiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada waqooyi ku matala ergada oon ogahay in xuquuqdooda inta badan ka maqan tahay oo mushaaraad sax ah oo rasmi ah ka helin dowladda federaalka muddadaas markay codeeyaan kadib halka lagaga tago waxaan ku dadaali doonaa inaan xaqiina geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo haddaad codkiina siisaan inayna mushaar la'aan dabay nagu dhici karin kuwa maamul goboleedadu xaq bay helaan laakiin inagu ma heshaan cid arrintaa ka hadasha ayna hadda ma jirin kuwii horena kama hadli jirin laakiin aanu haddii aad codkiina siisaan insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan baahidaasi wax ka qaban doono waanaad arki doontaan insha Allahu 4 sano dambe soo socota marka la isku soo noqdo haddii Ilaahay qadaro waxyaabaha kale ballanqaadka mudan waxaa ka mid ah in wax ka qaban doono in dadka gobolada waqooyiga soo jeeda khaasatan waliba dhalinyartu ay helaan waxbarasho dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah inagoo og waxbarashada deeqaha waxbarasho ee dalka la siiyo inaynaan saamigeyna inaan helin aynan waxbana helin waxa kale oo ka shaqeyn doonaa arrimaha caafimaadka dhaqaalaha haddii Ilaahay qadaro oo niyadana intaan xaq u leenahay aan raadin doono waxa kale oo mar walba aan xoog saari doonaa baahiyaha aasaasiga ee maanta ku xeeran dhalinyarteena waxaan si sharaf leh tixgelin leh ergada ugu codsanayaa inaad maanta dhalinyarta u fiilisaan war waynu aragnay odayaasha fadhiya kuraasta dhalinyarta isma fahmi karaan runta kolka laga hadlo maalinkaad codka siisaan wixii ka dambeeya albaabadee ka xirtaa
waxaanu ognahay dhalinyarta goboladeena Soomaaliland ka timaada ee Muqdisho timaada qaarkood 4 sano 5 sano 6 sano ay bilaash qiin halka fadhiyaan kuwa gobolada kale ka yimid xaqooga way helaan dhibaatooduna waxa weeyaan cid madalaad saxa si saayimo helaan dhalinyarteen war maanta dhalinyarta ha loo heeliyo irgada sharafta waxa ogtihiin ee wiilashii iyo gabdhihii in waliba iyagoo jaamacada ka soo baxay oo wada master ah oo maxay haydeen ay shahaadooyin sare sita inayna helin shaqooyin dhibaatooduna waxa weeyaan waa odayaasha waaweyn ee kuraasta geynaysaan ee halka ay naga dhaqaaqayaan waxaan si sharaf leh inii ka codsanayaa inaad codkiina maanta dhalinyarahan ugu heelisaan hadii Ilaahay qadaro annaguna waajibkiina saarnaa iyo xaqdiina saarnaa aan ka gudano hadii Ilaahay qadaro waxaan ku soo koobayaa hadalka mudayaal iyo marwooyin ergada sharafta leh inaad codkiina maanta aad noogu heelisaan hadii Ilaahay qadaro annaguna berri baan insha Allah inii ugu heelinaynaa intaasan ku soo koobayaa wabillahi tawfiq assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo buttonka bay ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbin kaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta